mid labaad halkan fariin waxaan u marinayaa haraacan halkan ku dhantahay buuran buuriya hees ahella iyo cayaar gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa waxaa ka mid ah macawista iga dhacday ma fahmin waa bilaa xikmad waana meel martay saddex milyan dadka badan baa daawaday maxay ku martay aroosyada waxaa laga qaadi jiray heese qalbi dadka farax geliya ladnaan casriga waxaan maqli jirnay u kaca caruuska u kaca iminka waxaan maqlay tiyo heesi laga qaadayo aroosyadii wax arooskiiba ku kala kaco istaqfurullah istaqfurullah intaan ku jeclaa baa laga qaaday aroos tusaale waxaynu ognay gabadha la yidhaa yurub geenyo dhowr heesooda khadri leedaho ay qaaday ayaa fankeediina har saaray iyadiina dhaawac u geystay oo ay qaaday yurub geenyo ay qaaday yurub geenyo maxaa ka mid heesaha waxaa ka mid ah adigaan ku yaashaa ku yaboohiya weli halkaad cagaha saarlayd waa intood la seegtaa ha ka dhicin salaam iyo weyaan mogtay iyadna waxay ka dhigtay waxay leedahay rooda halkaad cagaha saarlayd waaba taagantahayba cagihii maba halkeed la seegi waaba taagantahay inantaa yare reeceerigaabo iyadu qaladka ka dhaca waa loo dul qaadan karaa laakiin bal hadda ka waran heesta nimcadegan iyo wada qaadeen cabdi cajuun beytku halkuu ka bilaabmayo heestu waxay ku bilaabantaa wuu duula kalgacay wuu duula kalgacaylo wadayuu radlalay soo meelun buu ku degaaye tusaalena waxaan kuu hayaa iminka waxaa jirta inan aad u cod wanaagsan oon odhan karo waa sahre axmeddii labaad faadumo bal dhinka banaadiriga bal iyaga wax la qaldima jiraan heesaha xitaa la qalday kuwa mayga ka mid a waxay ahayd baabuur dareerow ma korow doon mala ow diyaara meel ma seedaastee anu baddaan ku dabaaladaaye diinleya cadale ohiye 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 sidii aad dhallaan tahay oo aan ku dhalay dhibka kaa ilaashe iyo dadka kaa dhawaysta labada baydba way ku jirtaa hal shay baan doonaya inaad u iftiimisa dhallinyarta waxaan kaa doonayaa dhabtuu jacaylku yaallaabay u fahmeen dhabtii kale dhabtii laysa saaray